shirkadda al mahdi company waxay ugu bishaareeyaysaa guud ahaan bulshada reer Soomaaliland in ay ku soo kordhisay adeeg cusub oo casri ah adeegan oo ah sameynta furayaasha magnetka ah oo hadii uu ka lumo aanu ku furaynin fura kale waxaana ku suurtagelisay al mahdi company koobi gareynta furayaashaasi iyo hadii uu ka lumo gabi ahaan furuhu oo ay ku sameeyayso fura cusub sida sameynta furayaasha baabuurta V8ka baraadada iyo dhammaan baabuurta kale ee furayaashoodu ay magnetka yihiin adeegan oo waqtigii hore loo doonin jiray dalka dibadiisa ayaa ay ku fududeysay shirkadda Al Mahdi Company hadaba hadii aan ku tilmaamo shirkadda Al Mahdi Company waxa ay ku taalaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa sarifka waxaan idinku bishaareynaynaa in aanu idii keenay dhammaan serviceki wakaaladuhu idii qaban jiray baabuurta sida wakaaladda Toyota, Nissan, Mitsubishi iyo Suzuki dadka had iyo jeer waxay la kulmi jireen dhibaatooyin marka uu elektaroonik wax ka noqdo sida kombiyuutarada oo ay had iyo jeer wakaaladaha u tagi jireen waxaan idinku bishaareynaynaa in aanu serviceskaas oo dhammaystiran idinku qaban doono magaalada Hargeysa haddii ay tahay dhammaan cilad saaridda kombiyuutarada baabuurta nooc kasta iyo haddii ay tahay samaynta rimuudada elektaroonigga ah ee gaadhiga istaada ee sensor kale annagoo dhammaan wixii software iyo magaranaysay program-ka aad naga heli doontaan